wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boosi wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Ceergaabo, waxaana soo dhaweynta wafdida wasiirku hoggaaminayo duuleedka bari ee magaalada Ceergaabo kaga hortagay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceergaabo, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo dadweyne kale oo wata gaadiid aad u tiro badan. Kadib markii wasiirka iyo wafdigiisu goobta soo dhaweynta ay soo gaadheen, waxay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kale ee soo dhaweyntooda u taagnaa. Ugu horreyna waxaa halkaasi wasiirka ku soo dhaweeyey maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wafdiga la socda waxaa halka ku soo dhaweeyey wasiir reer Ceergaabo isku dhan, isagoo wata maamulkiisii, madaxdiisii, madax dhaqameedkii, wasaaradihii. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadii Ceergaabo. Waxaan loogu soo dhaweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos. Mudane wasiir, sidii horeba uu guddoomiyuhu uu sheegay, ummaddii reer Ceergaabo labeentoodii halkay diyaar kugu tahay, waxaanuna diyaar u wada nahay inaanu kula shaqayno, ku soo dhaweyno, ku soo dhawow magaaladaadii, gobolkaagii. Wasiirka khayraadka biyaha wafdiga uu hoggaaminayo taytalkay wadato wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow gobolkaagii, magaaladaadii Ceergaabo. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo ismada maqan iyo boqorada maqan dhammaan ka wakiila. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan u leenahay soo dhawow, soo dhawow reer Ceergaabo oo isku dhan wafdida uu wato wasiirka khayraadka biyaha, waa soo dhaweynaynaa, soo dhawowba. Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos waan maanta ku soo dhaweynaa degmada Ceergaabo. Wasiir, waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow dadkaagii, dalkaagii, degmadaadii. Wara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale iyo ku xigeenkiisa Naaleye Sheekh Axmed ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay soo dhaweynta wasiirka. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo gala wadada Xagaleed. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa wasiir, welcome to Ceergaabo aanu ku leenahay. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdi Boos iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, ku soo dhawow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo. Waad aragtaa maanta looma kala hadhin soo dhaweynta ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhaweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay muqtaysatayna. Waxaanu ku leenahay gobolku waa nabad, aad iyo aad baa loogu nabad qabaa. Dhibaatada ugu badan ee ka taagan waa abaar, sida aad adigu kormeer ku soo martay ee aad dhul badanna ku soo aragtay. Runtii abaartu meel dara bay maraysaa. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo ugu horreynba ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag iyo aafada dhuxushu ku hayso gobolka. Soo dhaweyntan qaran ee halkan aad igu soo dhaweyseen madaxda kala duwan, cuqaasha, boqorada, madaxda qaranka, dadka kala duwan ee shacabka, dumarada iyo mas-uuliyiinta ammaanka, ciidamada qaranka, kulligiinba waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran ii soo dhaweyseen. Socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhayn abaaraha ah, wax badan oo kolleydee wixii aan markiiba maqlayay waan indhahayga ku soo arkay abaartu say u saamaysay. Waxa iyana abaar taka daran oo dhibaato ah oo aynu rabaa inaynu tallaabo ka qaadano waxa weeyaan waa dhuxusha, dhuxusha iyo deegaanka. Cidda kolley ilaamaha ay khusayso aad baynu uga hawlgelaynaa arrintaas. Waa inooga dagaal weyn inaynu galno, jihaad baynu halkaa inooga muuqda, waayo waxyaalaha abaarta keenaya waxay ka mid weeyaan marka informantku uu nabaad guur ku dhaco. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceergaabo.